ايوه هذا اسمان حسن ان وحان اي حلمانه لغا سو دورتو دalka مريكنكا ان وحان اوغو اد يا اد اوغو همبلينيا او فوغادين انو دريا ان رير خاتومو هلكنكي ديرا اد كشين اد كو كوليستين وحان ادن ليهي همبليو همبليو هميا ان ما حد وحا اسكله الله سبحانه وتعالى ومانت ماشي اسو كان كيني ما حد لباد وحا اسكله رير خاتومو qof walba waxaan ku salaamayaa in meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo yaraadada isimada madaxweynaha baarlamaanka in uqaasha haweenka dhalinyarada kulligii waa wada salaamintahay magacaygu waa hodan ismaan xasan in waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka maraykanka in waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo fogaadin aan u dirayaa in reer khaatumo halkankii dheeraa aad gasheen aad ku guuleysateen waxaan idin leeyahay hambalyo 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 diinta islaamku ma ogola dhiigga islaamka in la daadiyo laakiin waxay ogoshahay qofka islaamku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba uu difaaco marka reer khaatumo dhulkoodii iyo dadkoodii ayay difaaceen sharaf bayna annaga noo tahay inaan taageerno halgankaas waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqo soo dhaweynta quruxda badan ee maanta aad ii fidiseen kulligiin ilaa elborti ilaa iyo hadda anigu gabar reer khaatumo baan ahay dagaalka maalintuu bilaawday ilaa iyo hadda furunta ubaan idinla joogin mooyaane waa taageerada waa la taagnaa walaaladay baa khaatumo kasoo jeeda saaxiibaday baa kasoo jeeda ehelkay baa kasoo jeeda dhibaatada khaatumo soo gaarta waxaan aaminsanaya inay dhibaato aniga isoo gaartay tahay marka waxaan rabaa inaan aad idinkugu baraarujiyo waad ku mahadsantihiin hawshii aad gasheen laakiin faanoole waxaa la dhahay fari kama qodna hawshii ugu badneyd hadda idin sugaysaa waddankan dibidhisu idinkaga baahan yahay isbitaaladii la jijibiyey in la dhisay rabaan iskuulladii la jijibiyey in la dhisay rabaan dadkii la barakiciyey in dib loo dejiyey rabaan marka shaqo fara badan baa reer khaatumo u taalla annagana waa idin garab taagannahay ilaahayna wuu idinla garab galayaa waana mahadsantihiin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macaamiil ku shuba nus dolar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dolar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dolar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dolar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dolar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dolar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dolar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gays airtime xidig 200 gays reseller xidig 300 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo